وزيرك أموره الدبدة الصومالي لاند دكتور سعد علي شري أو وهرية وزيرك ورشدها ومانتا كسو لابتين سفر ولو المعلومات وقوم مغنى ودن كتشبوتي وحاو شاقين ولكو الميقار كميدا مدحدة ودن كاسو وكميدا هي مدح وينها دل كاسي اسماعيل عمر قيلي وحنو كسو لابن قلبتا جمهورية دي تشبوتي وانو تقني سعودة القابن وها سعودة الاسبرشو هي ساحبتي نمو انتي انو تشوغني سيوانا اكسن او ديرا منروسو دوي وحنو لكولانا مدح وينها waxaan la kulanay wasiir dhowr wasiir baan la kulanay wasiirka maaliyadda ee wasiirka shaqada wasiirka cadaaladda wasiirka budgetka iyo wasiirka ee wasiirka arrimaha dibadda dabcan waxaan kula kulanay jawi wanaagsan oo saaxiibtinimo si heer sara oo qadarin mudan waxaan la soo dhaweeyay waddanka Djibouti waa waddan aanu jaarnahay een saaxiibnahay wax badan wada qaybsano een dad wada qaybsano taariikh wada qaybsano marka runtii waxaan jecelana kuna inaannu saaxiibtinimada halka ka sii wadno oo sii xoojino Dr. Saad Cali Shire waxa uu dhanka kala sheegay in dawladda waddanka Djibouti ay ka codsadeen inay soo dhax gasho arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa ka codsanay madaxweynaha Djibouti inuu ka wadaayo wada hadalka noo socda inaka iyo Soomaaliya wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya u socda umadana ha Soomaaliland oo kaliya iyo Soomaaliya oo kaliya waxay dan u yihiin gobolka oo dhan Djibouti Ethiopia Kenya marka gidi dambeyn ugu wada jirta wada hadalladaas guul laga gaaro wada hadalka labada wadan waxa u qaabilsan oo loo xil saaray labada dowlad sharciyeenu saas waranay sharciyeenu wuxuu nee waxa wixii saaran dawladda cid kale wixii saaran wada hadalays ma jirto dawladdu iyada la tashanaysa dadkeeda hadii culimo tahay iyo hadii salaadiin tahay iyo hadii cid kale tahayba iyada la tashanaysa laakiin cid kale oo is hor fadhiisanayso ka wada hadlaysa arrinkaas ma jirto